open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday 20 sano ka hor. Aniga waxa jira 10 sano walaashayna 6 sano. Waxaan ku soo kornay tuulo yar. Waxaan soo korisay hooyo dadaal badan. Hadaba iskuulkiina waan loo xiray. Walaashay habeen walba soo kac jirtay oo in jirtay waxay dhig jirtay. Sheedana arkamay hooy waxas ma jiraana. Iska dulqaada, hooyadeen waxay ka shaqeyn jirtaa meel xafiis, mar walba waa la soo wacaa taleefanka wareeri. Halo, yaa tiin idinka? Cunugaada oo ah, waxaan maxay ahayn dhibka badan. Hooyadeen waxay islayd, waxaan waa Brandt, haddana waa la soo wacaa. Hooyadeen aad bay u dhibeen taleefanka wicitaankiisa, stress uu ku riday. Habeenkii xitaa waa la soo wici jiray. Ugu dambeyn, saacaddu markii ku beegneed, 9 saac iyo bar. Ayaa booliis imaaday. Booliiskii waxay yiraahdeen waxa ku dhibaay waa qof number private wato, waxwana kuguma samayn karo. Saas miya? Hooyaday waxay go'aansatay nambarada dhan ay ku shaqeyn jirtay inay wada beddesho dhammaan. Haddaba saacaddu markii ahayd 7 saac ee bar habeenimo, qofa albaabka nagu soo qaracay. Hooyaday daaqaday ka fiirisa waxayna ahayd Islaam waayeel ah oo cabsi badan. Markii dambe hooyaday albaabkii ku agdhawaatay waxay tiri nahayda maxaa u baahan tahay? Markaasay tiri ma soo geli karaa shil gaariyaa galay. Waxay tiri hooyaday booliisan ku wacay banaanka ku sug ma soo geli kartid. Maya walaal booliiska hay wacin, hooyadayna shakiyaa galay. Dhinaca taleefanka ayadoo u sii socota albaabka xoog loogu soo qaraac. Hooyaday waxay u soo carartay dhinaca taleefanka, kadib meeshii ka fiirisay islaantii waayeelta waa watana way qoslaysaa daaqadii ka fiirnay. Waxaan u baahanahay ciyaalkaada ciyaal ka mida, waayo aad baan u jeclaa. Maalintii dambe hooyaday waxay soo aaday macalimada gabadheeda wax u dhigaysay. Waxay tiri naag baa meeshaan imaada xilliyada qadada gabadhaada inala sheekeysataa. Booliiskii waxay ka baareen CC kamerada, waxay arkeen islaantii waayeelka oo xilliga qadada meesha imaada iskuulka. Gabadheedana waxaan ku yiri hooyo iska aamus, dhib ma laha, waa ka dhammaanaysaa riyooyinka xun. Hooyo haddee maalin walba ii imaadaa wayna i fiirsataa, maxaan sameeyaa? Haddaba qofkii oo sixiroolaha ahaa ay ku riyoon jirta waxay ahayd islaanta waayeesha ah. Asxaabey, like, share, waana ku mahadsantiin dawsha.